cabasho iyo qeyladaan xoogan ayaa ka soo yeeray qaar ka mid ah dhallinyarada bijaajleyda magaalada Jigjiga, gaar ahaana kuwa cusub. Waxay sheegeen in loo diiday bixinta taarikada ama lambarka bijaaja, waxayna sheegeen inay cabashadooda xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku waxba ka qaban waayey kadibna ay warqad codsiya u gudbiyeen xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, welina wax jawaabayna ka helin. Waxaan ka cabanaynaa xafiiska gaadiidka ganacsiga oo waxba noo qaban la cabashooyinkii baan tagnay, waxba way noo qaban waayeen. Madaxweynaha u tagayna dhan waan u tagnay madaxweynihii waqadanadii inay gaadhiyeen kalama garanayna, laakiin way gaadhabayna leeyihiin madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa inuu cabashadanada qabto oo asagaana xukume wax annagana siiyo. Wabilaadiniin deegaanka u dhalatay, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaan meesha iskugu nimid cabasho ah in taarka la-aan iyo dhibaato xooggan haysato, taasoon 6 bilood daba soconnay kolba xafiis naloo gudbinayay xafiiska ganacsiga gaadiidkaan tagnay, xafiiska cabashooyinka komishinka booliska naloo diray, xafiiska cabashooyinka haddana dibna loogu diray. Waxaana la meermeeriyaba markii dambe wasiirkaas buuxa wuxuu nagu yiri wax alla waxaan idin hayno malaha. Haddii aan lahayn inay dawladdu nasiiso oon caruurtayada ugu xamaalano si sharciya, muwaadiniin baan nahay, deegaanka iyagii baan joognaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa xaqii aan ku lahayn dowladda inaan ka helo. Waan shubnay miisaaniyaddii, wixii ay xaq dowladdu noogu lahayd waan shubnay. Annagu cashuur baan bixinay, dhammaantiyo waan dhammaystirnay. Waxaan dowladda sharafta leh ka rabnaa waxa weyn xaq wixii aan u lahayn inaan helo. Albaabka haddaan ka baxno askar baa taagan, armaafadana baa taagan, boolis baa taagan. Waxa weeyaan dhammaan waa kuwa warqadihii sharciga ahaa ee ku shubnay dakhliga. Marka waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh xaq wixii aan u lahayn inaan helo ayaan ka rabnaa. Anagu shacabki maadaama nahay oon dolman nahay oo intaasoo bilood aan sugana 6 bilood baan xafiiska ganacsiga gaadiid ku soo noqonnay, wax taariko la hadal la siinayna ma jirto. Waana taagan nahay, waana dolman nahay. Sababtoo waxaan u dulman nahay wax kale maaha, aan u leenahay saa waxa weeyaan markaan dhaqaaqno anagoo bilow taarika bajaajti dhaqaaqno suuqa soo galna, maadaama sharci darran nahay waa lana qabanayaa. Madaxa taraafiga qayb taraafiga ee magaalada waana qabanaysaa, waxaa kaloo na qabanaysaa qaybta komishinka booliska carbaaba tanaaga waana qabanayaa, waxaa kaloo na qabanayaa ciidankaa sigiinta na qabanaysaa. Markaa waa lagu xareynayaa maadaama bilow sharci nahay, sharcina way u leeyihiin inay na qabtaan na xidhaan, balse laakiin taarika la-aantii taarikadii waxay bixinayay qaybta xafiiska ganacsiga gaadiidka bixinaya ilaa haddana wax uu na siiyo oo jawaaba oo information oo cad ma jirto oo taarika ma siinayna leeyihiin. Annagii maxaan kolkaa sugannaa, waxaan sugannaa waxa weeyaan kolkaa allahuma sugannaa de madaxweynuhu nooda wax ilaa hadda wax jawaabana kama hayno. Insha allah waxaan ka sugannaa madaxweynaha jawaab tanana madaxweynaha. Waxaan ka codsananaa inuu taarikada noo soo fudeeyo maadaama isaga lagu xiray, ayaan ka codsannaa. Cadbaad mahadsan shacabkiisiina, waana waxaanoo dhallinyara meesha taagan waa bilaa taarika bataat bilaa taarika wada wataan foorsna isugu jiraan iyo bataat way isu jiraan. Kolka waxaan ka codsannaa madaxweyne, waxaan ka codsannaa inaad taarikada noo fudeydisid. Cali aadbaad mahadsantihiin. Cabashadan waan u kuurgalnay si aan wax uga ogaanaa, ayaan waxaan la kulanay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka Marwe Cabdicasiis, iyada oo ka hadlaysay cabashadan. Waxay hoosta ka xariiqday inay xukuumaddu gebi ahaanba hagisay bijaaja cusub ee kusoo biiraysa magaalada Jigjiga, waxayna ku sababaysay inay isku bateen. Taasi beddelkeedana waxay sheegtay in ay suuragal tahay inay xukuumaddu wax kale u adeego bulshada, isla markaana fududeeya ay sahasho xukuumaddu, balse ay bijaaju caqabad ku tahay shacabka caasimada. Waxay tilmaantay in magaalada Jigjiga mooyaane magaalooyinka kale ay jiri karaan fursado shaqo oo ay bijaaju kaga sii shaqayn karto, waxayna shacabka ugu baaqday in ay la aadaan magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida. Xukuumaddu ka soo saartay baabuurta qaadata koodhwanka, khaasatan baabuurta 3 lugood leh ee koodhwanka ah, amar ay xukuumaddu ka soo saartay baa jirtay, kaasoo ah in aan la siin doonin wax taarika ah oo cusub. Xaqiiqatan waxay maraysaa tirada taarikada bajaajta ee magaalada Jigjiga in ka badan
صدحية طبعاً كن يا سجال بقول إنك بدن أول مستأفر يطبعاً كن بي حتى مريان مركز حكومة دو أمر وحي قادتي أه إن عن وح باجات أه سب عن لوسو كردين مجال ذي تشجيع مجال ذي تشجيع يا سحمد يا عليل ساحب لنا قتيم بدوين كود بيجي تاسو إن تبدن شعب كتيجان كسبالة دو كسبة بيان بيتاجو وادو كسب بدن سا إن كست وهذه قبل شدة يسودو كلا داد كشقابور ككهلا بيتاجنا يأدو بديهين هدنا مجال ذي تجتجا يا مركا عبد الحمد يسدري مزاس أحمد حوجن أو بيتاجا أو قال إبراهيم تلفيشن كوريا تجتجا ذهب شيل والله كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكتو وحو هدا كوسو كردية إن مركا عد لعق دريسو أدكو بحين كرتو كار كاقا بانجيغا دمان حرومها ذهب شيل قارة يورو أبكى ذهب شيء وقد كلسو دقي كرتو بلاي ستور يا أبي ستور أياكو سهلية إنميل كستاو أتيوكتو أد لعقها سفودو دوكا دري كرتو سيدوكا لويب سيد كدهب شيل أيا سفودو لعقو قد حدري كرتا قوب كستا يقور كستا لعق كستا أو أدرتو وحوقف كاد لعقتا ودرتا سيكي مقدوه دوكو هليا أديق إيد هبي موبيل كيسا قعانتا وحلوغو شو بكرا كون كيسا بانكيغا ذهب شيل أما بوحوكا قادن كرا دما برلامها ذهب شيل دوني تتعلى ذهب شيل هاو الفضيدية هاجة مالية ديت.